tababarkan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo kaashanaya dalalka ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof ayaa tababar u qabtay saxafiyiinka kala socda gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Gabiley. Waxana tababarkan maalgelinaya midowga Yurub. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd qaabka ay wariyayaashu u tabinayaan wararka xilliga doorashada iyo sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen wax kasta oo khilaaf keenaya. Waxana tababarkan ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdinaasir Umar Chama, gudoomiyaha Soolja Sakiriye Axmed Maxamed, iyo gudoomiyaha dalalka ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja Ilyaas Cabdillaahi Cabdiraxmaan. Tababarkan maanta halkan aynu isugu nimid ee furitaankiisa aynu u joogno wuxuu daaran yahay habtabinta toolmoon ee saxafiyiinta ama saxaafadda hay'adaha warbaahintu habtabinta toolmoon ee xilliga doorashada. Xilliga doorashada oo leh xilliga doorashada ka hor, maalinta doorashada iyo doorashada kadib. Tababarkan oo qaybtiisii hore aan ku soo qabanay magaalada Burco oo loo qabtay gobollada Bariga, qaybtiisii labaad baynu maanta halkan ku furaynaa. Waxaa tababarkan ka soo qayb galay gobollada Soomaaliland, saddex gobollo ka mid ah: gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalalka ururada aan dawliga ahayn ee Sonsof Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja Sakiriye Axmed Maxamed, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ahamiyadda uu tababarkani u leeyahay wariyayaasha dalka. Qaabka haddaba la isku tababaray waxa weeyaan inaanay wariyayaashu ka shaqaynin wax khilaafaad keenay, in wariyayaashu ay ka fogaadaan dhacdo kasta oo aan run ahayn ama xog kasta oo aan run ahayn xilliga doorashada, waayo dadka dhigta taagan khatarteeda ay naga siibata ama xogta aynu tabino waxay abuuri kartaa khalkhal, waxay abuuri kartaa isku dhac. Marka sidaas daraadeed innaga warfadiyeen ahaan, maadaama oo mas-uuliyadeena saaranay tahay inaynu bulshada ina sugeysa ee warkay naga sugeysa in aynu u tabino waxa dhacaya iyo doorashadu sida ay u socoto, waxa muhiim ah in saxafiyiintu ay xirfadaasi lahaadaan oo ay noqdaan dad xirfadlayaala oo professionalismka ku shaqeeya xilligaasi. Ay ururadii bulshada laba qodob oo mid yahay pre-election, wax la yiraahdo doorashada ka hor maxaa inoo bannaan inu qaban karnaa, midna uu yahay post-election, doorashada kadib maxaa inu qaban karnaa. Markaa taraan iminka wadna ee tababarka saxafiyiinta la siinayo iyo hawlo badan oo kale la halmaalaa waa ka hor doorashada wixii aynu qaban lahayn sidii doorashada hagaagsan ay noogu dhici lahayd. Doorashada kadibna sidii dadka dhacay iyo waxaasoo dhan loo samayn lahaa, muxuu ahaa maxaa la yidhaha cilaajin loogu samayn lahaa, loo daaweyn lahaa, loo dejin lahaa, reintegration loogu samayn lahaa, inaanu ka shaqeynaa waajibaadkayga ah oo macnaha ururada bulshada doonayna ka shaqeeyaan haddii ilaahay yidhaahdo. Ma aha markii ugu horreysay dee Soolja iyo Sonsof ka wada shaqeeyaan arrimaha saxaafadda. Tan iyo 2015-kii Soolja waxaan ka taageeraynay dhinacyada tababarada ee suxufiyiinta. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac. Waxyaalaha idinka reeban intaan ka xasuusto heshiiska waxa weeye ku dhawaaqidda natiijooyin hordhaca inaa abuurtaan oo samaysaan. Waxyaalaha kow ka ah waayo waxaan u yigbanno xeerarkeennu u jideeyeen cidda qura ku dhawaaqaysa natiijada doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka iyo qaran ahaan oo dhowa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Cidda lagala xidhiidhayana waa xagga dunida inta la og yahay doorashooyinka la isku qabsadana inta badan saxaafadda umunbaa khalkhal geliso natiijooyin malaawaal oo aan jirin. Haddii aad keento waxay keenaysaa inaad nabadgelyadii iyo dalkii oo dhan aad dhaawac u geysatay, taa laydinka rajayn maayo. Fariinta kale halka laydu keeno waxa weeye gobolka Gabiley iyo saddexdii gobolka galbeedka kale, halkan saxafiyiintoodii iyo hay-adahoodu warbaahinta kuma dhamma, laakiin waxa weeye waa in ku filan oo loo soo xulay inaa fariinta xambaartaan oo aad u gudbisaan gobolladii iyo degmooyinkii ay ka timaadeen. Fahad Axmed Kaariye, Bulsho TV, Hargeysa. Hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa Telesom.